iyo dhaawacyadoodii iyo iyako la jiidanayo iyako caana lagu qabanay caana kadhan barna way ceejiyeen barna ciil bay badeen barna way ku tunteen nimankiyak jubbaland birjeex guutada birjeex la yidhaahdo ayaa saaka haddana cashir kala dhigtay aan adlanawaariisdaabta sheergaree adaa ree jubbaland tahay aad aragtid iska sheergaree adugu haddaad ree kofuree tahay cadowg intuu haystaree koonfur galbeed adaa tahay haddaa reer muqdisho tahay intaa cadowga dul fadhiyo reer galmudug hadaa tahay qaf ku si si aan cadowga iskaga kicin qawaariijtaah oo arxanlawayaasha ah oo dhigmiratada ah ilaahay ka dheeraaday oo caruurtii dhammeed naga qaldasunta siinaya oo draagiska siinaya oo hooysdilaaablaa ooamay toaanaa toanj ubato qorya loo soo dhiiba

warbixinada waa la ii keenaa aniga haddaa taleefonkyga inta soo wacden aa weydiin cod ii reeba saqaan ku jiraa markaas cod ii reeba anuu nin shaqeeyaa facebook kalii kama shaqaysto iyo iyo etbkwaaas kama shaqeeyo wararkaadinkaa idiin soo tubiya wadankanaga abdetekiisdisoo gudbiyalaanin aaystoarrsu haysaawaryaayaabanaayod usoo duuba cod waana hambalyeynayaa labada goor ay soo haweysteen qawaarista cashirka loo dhigay oo eber ka dhigay oo baaba ka dhigay nimanka ayakaacagta lagu mariyey hambalyaan lee yare jubbaland waxaana rabaa ummada somaaliyeed oo kale oo qawaarijta la dagaaleys inaa ku dhiirgeliyjihaadkaka socda jubbaland o alaa o meyda oo lasoo safay ma araganiao aamira laga duubay jubbaland ahoramagduurk ku hinteen oa dilayi la dilaywaa maqli jireen

calankeeda saramariyey waana taageerayaabtigay garabkiisan taagana she qoranana uu iga wato oo marmeel walba kasoo hadli jira oo wararka ii soo gudbin jiraddjmlfsnrmwarsssooajrgwdayqor ii soo dir vidiyaa adaan saaxiibbana oo aan talna a isla dega saaxibana jarmalkii

in ay qaataan oo qawaariista la dagaalamaan waa in kugu soo celinayaa sheiqorena ma baahna waa nin aqoon leh oo jaamicad uga baxay wadanka jarmalka oo brofesorw ma baahna baahino uma geyn soomaaliya maanta inuu kqawaariista duurka dhexdiisa ka soo hadlo waddan jacayl iyo inuu waddankiisa nabad noqdaa u geeyay aadaa idiin salaamayaha